laba jalo ay cadaawadi ka dhaxaysay in ka badan 20 sano balse waxay dib u fureen xad u dhaxaya labada dal. Madaxweynaha Eritrea iyo Ethiopia Abiy Ahmed ayaa maanta si rasmi ah u dhaafuray xad ku yaalla deegaanka Buro, taasoo ka qayb ah dadaallada nabadda ee ay wadaan. Furitaanka xadka wuxuu Ethiopia fursad u siinayaa inay isticmaasho dekedda Eritrea ee Asaba. Xad ku yaalla magaalada Zembaza iyo wadada isku xidhi doonta labada dal ayaa lagu wadaa in la furo. Munaasabadda furitaanka xadka Eritrea iyo Ethiopia waxay ku soo beegmaysaa xilli dalka Ethiopia ay ka socdaan xaflado lagu xusayo sanadka cusub ee dalkaasi. Bishii July ayay ahayd markii madaxweynaha Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ay gaareen heshiiskii ay ku soo afjariyeen colaadaha ka dhexeeya labada dal iyo inay xoojiyaan xidhiirka diblomaasiyadeed. Dadkii isjeclaa ee colaadaha 20 sano ku kala goostay ayaa maanta ku midoobay xadka Ethiopia iyo Eritrea. Asmaa Cabdikariin Axmed, Asmeen Dalaag, Star TV.